أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا و صباح نمي أربعة خوضة بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الرئيس الوزار الروبلة أو كبت باري اسكو داي ديل أو لقرشيي ورارك نغسو غار يا حفيز كالرئيس الوزار الروبلة في الصوماليا يا شيغيا إن أي إلى الذي سرّب لك عن تكذّين شخصيات لوج شكل سياحي إن أي دل أملاه جين رئيس الوزراء الرّب له إلى هذا الرّب له أيّ سكّة ديسايو قبّت شخصيات جودها حفيز ككذّري أو لوج شكي أي إن أي ملاه جين قرش ليك دكوا رئيس الوزراء الرّب له وحنا إلا يهدى بارتان كسر عدو الرجال سواها أي كقبنا ين حفيز كرئيس الوزراء الرّب له يقاب كي يوصل جلين رك ترسل حفيز كالروبلة أي حق تلقى هلاي وحا أي شيء جيسا إن رجل لقبتي أي كتير سيهين دولة فدرال كصوماليا لكن سأيسان كشقين حفيز كالرئيس الوزار الروبلة كواسي أو سكريس أي لغو أركي كدبنا قعان تلقو ديجي رجاني أو أي كمديهين رك سراكيل سرسرع رجل لقبتي أو لقران أي إن أي قعان سار حقا لليهين dilaga qoslo fahad yasin haaji daahir oo ahaan jiray agaasimihii ku meel gaarka ahaa ee hay'adda nisa iyo dhawane maxamed abdullahi farmaajo ragaani ayaa si kadis ay lagu arkay meelaha aanan loo ogoleyn qof aanan ahayn ilaalada qaaska ah ee raisul wasaare maxamed xuseen roble si degdeg ah ayaana gacanta loogu dhigay roble farmaajo iyo fahad yasin ayaa khilaaf xoogan ka dhaxeeya waxaana la ogyahay in ay janis ku raadinayaan sidii ay roble ugu taqallusin lahaayeen in ay dilan ama siyaasad ahaan ba ay ku dilan xilliga ragaani la qabanayay roble waxa uu ku jiray xafiiska qaaska ah ilaa iyo hadda lama oga macluumaadka rasmiga ah ee ay damacsanaayeen ragaani waxaana ku socda baaritaan xoogan ugu dambeyntii ragaani ayaa qorsheynayay falal lidi ku ah amniga xasiloonida raisul wasaare maxamed xuseen roble si kastaba ha ahaatee ma ahan markii uu horeystay farmaajii fahad yasin ay qorshe dil ah u maleegaan raisul wasaare maxamed xuseen roble bilooyin ka hor ayay ahayd markii afgembi dhicisoobay lagu sameeyey xafiiska raisul wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina dhowaane farmaajo shaqada ka joojiyey hase ahaatee arrintaasi roble waa ay jooji waysay isla markaasina shaqadiisa dalka ayuu si daacad ah u wataa si kastaba ha ahaatee raggani iminka baaritaan xooggan ayaa ku socda dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi iyo beelweynta xawaadle oo heshiis gaaray madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaabi xuseen iyo beesha xawaadle oo kulan ku yeeshay magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ayaa ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey beesha iyo maamulka hirshabeelle kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale qayb ka galay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed qoraal ka soo baxay madaxtooyada hirshabeelle ayaa lagu sheegay in heshiiska rasmiga ahi laga gaaray tabashadii iyo diidmadii ay beesha xawaadle ka qabtay maamulka hirshabeelle sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in nabaddoonnada iyo waxgaradka beelweynta xawaadle iyo maamulka hirshabeelle ay ku heshiiyeen in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada si rasmi ah looma oga waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxweynaha hirshabeelle iyo beesha xawaadle oo muddo diidaneed inuu yimaado magaalada beledweyne khilaafka beelweynta xawaadle iyo maamulka hirshabeelle ayaa yimid kadib markii beesha xawaadle laga wareejiyey xilka madaxweynaha hirshabeelle oo ay horey u haysteen isla markaasina loogu bedelay ku-xigeentaas oo ay beesha si weyn uga hortimid in muddaahna waxa ay ku doodayeen in madaxweynaha haddii jowhar la geeyey waa qasab caasimadda iyo saraakiisha sarsare in la keeno maamulka hiiraan isla markaasina sidaasi ay ku noqoto mid la wada leeyahay si kastaba ha ahaatee lama oga waxa ka soo yeeri doono ciidamada gadoodsan ee jooga duleedka magaalada beledweyne oo uu horkacayo jeneraal xuubkii loo afduubtay magaalada xamar isla markaasina ilaa iminka aanan ka hadlin imaashaha cali guudlaabe sidoo kale taliya nuur dheere oo hogaamiye ka ah ciidanka kacdoonka beledweyne ayaa asna ku sugan magaalada beledweyne duleedkeeda isla markaasina waxaa la sheegay inuu shalay wada hadal la galay sargaal la socday guudlaabe isla markaasina aanan la ogeyn waxa ay ka wada hadleen xaaladda magaalada beledweyne ayaa degan labadaani biri mana la oga in uu cali guudlaabe soo afjari doono tabashada beelweynta xawaadle ee ree hiiraan si kastaba ha ahaatee cali guudlaabe waxyaabaha uu kala heshiiyey odayaashaasi lama soo bandhigin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dembiilihii iyo dilaagii weynaa kulan jiis mareexaan oo uu adeer u yahay dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xildhibaanimo u doontay galmudug muddo shan sano ah oo shacabka soomaaliyeed loogu awood sheeganayay awooddii dowladnimada ee la rabay in loogu adeego kadib waxaa gaaray magaalada
عبد واق عبد الله كلنا جيس مريحان كلنا جيس وها او كمد اها رغي مدده شنت سنه اهيد كو هوس نولا اديب كيس فرماجو كو واسي عمر ولبا او هيلنا فولينتا دمعيدي سغران اي كو سليسنا ويررك وابسيغا اي ديللكا دبتا كا اركتيد دوان حكم كدوهان محمد عبد الله فرماجو وها او سيدو كلا قيب كا اها دورتا عدي او ودنكا كدعي سيدا ديلكا غبدي لو مغعاب جيرا لاو نحاريستي غران تحليل مل مارنتي مدة قرار سيجي شرع الدردة آها اي دوهان محمد عبد الله فرماجو بارلمان كلوغو سميجي ويركي سقالي طبان كيف برايو لغو ويرري مشرحين تا مدحويني او كتير سناميدو مشرحين تا معاردكا ويركي لغو قاضي هوتيل اي كسوغ ناين مدحويني ياشي هوري ديارة دي اي سار ناين مدحويني ياشي هوري اي دلكا سيدا حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد اولو ديدي مدة ساعة على اه ان اي كدكتا مقالة بلدويني وانا نينكا سيدا توسكا وهو قامين اي فالكاسي una soo xil saaray adeerkiis dhowaane farmaajo hadaba kulan jiis marreexan waxa uu suud u qaatay si uu waxa soo dhan gabaad xasanad uga soo helo si aan hadhow loogu raacan eedeymahaasi oo dhan oo uu qaarkood si shaqsi ahay ugu eedeysan yahay hadaba isweydiintu waxa ay tahay madaxweyne qoorqoor ma u yeeli doonaa xasanad nin dembiile ah oo xildhibaan ma ka dhigi doonaa si uu gabaad ugu noqdo haddii ay taasi dhacdo waxa xaqiiq ahi madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor in uu asigaba ahaan jiray mooryaan isla markaasina uusan marnaba ka naxaynin nin dilaa ah in uu maanta xildhibaan ka dhigo shantii sano ee na soo dhaaftay ee uu dalka hogaaminayay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa laga bartay adduunka wax aanan weligeed ka dhicin isla markaasina qof madax weeraray isla markaasina shacab xasuuqay in xildhibaan laga dhigo dhinaca kale shan sano kadib dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maanta waxay u buuxsantay in uu xafiiskaasi si sharci darro ah ku joogo شان سنو ايا او قوضي انتا او محمد عبدالله فرماج او قاب شرعي اه ايو مد شرعي در ابا كو جوغو في الله صوماليا ان كستا او وزير كيسا ماليا دا او قرتي ان ماليا دا اي ساق حد قارتي حدنا وحا موقتا ان او سيدو كالجيرو فرق وين او او دحي يا حق امنيا فدرالين تا دقالها ايو حتى ارمه ديبادا مرك لقي ما يو حالكي او لبكوني اللحي طبانكي او يميد ايو حالك او مانتا لبكوني لبي لباتنك او دالك تاريهي si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gebi ahaanba dhulka la galay arrimaha dibadda amniga dhaqaalaha iyo isku haynta ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ayaa 95% waxa ay aaminsan yihiin in dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo laga bartay dowladnimo tii ugu xumeed isla markaasina qof kasta oo shacab ahi la dilo la xero isla markaasina aanan la ogeyn cidda loo qabsado shabaab iyo ayagana ay wada shaqeeyaan dhinaca kale imaaraadka carabta oo ka jawaabay dalabkii rooble dowladda isku taga imaaraadka carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble kadib booqashadii uu dhowaan ku tagay magaalada abu dabay isaga oona ka codsaday gargaar degdeg ahi imaaraadka oo ka jawaabaya dalabka rooble ayaa soomaaliya usoo dirtay diyaarad siday gargaartaasi oo maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha aadan cadde diyaaraddani ayaa keentay shixnad kala duwan oo gargaar ahi isla markaasina loogu tala galay dadka soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka oo idil mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliya gaar ahaan wasiirka gargaarka khadiija maxamed diiri iyo guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha ayaa deeqdani gargaarka ahi kula wareegay garoonka aadan cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban sidoo kale xukuumadda soomaaliya ayaa ugu mahad celisay dowladda imaaraadka gargaarka ay soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka